Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay sideed qandaraas oo dhismayaal kala duwan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland lagu fulin doono hay'adaha xukuumadda Soomaaliland, waxaana tartankani ka qayb geli doona 18 ka mid ah shirkadaha dhismaha. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadaha geli doona tartankani. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan shirkadihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tartankani. Dhammaan Soomaaliland shirkadii ka socdayna ay si toosa ugu tartameen. Aniga magacaygu waa Deeqa, kambinigayguna waa Bilan Deeqa. Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartankan Guddida Qandaraasyada ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida daahfurida ah, xalibnimada ah, bandhigga ah, sida wanaagsan loo soo qorsheeyey, nalagu qanciyey haddaan nahay tartamayaasha. Waa markii iigu horreysay aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Waxa aan aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahdaa nidaamka xafiiska Guddiga Qandaraasyada uu shaqaynayo. Markii hore waxaan u moodi jiray in waxa la qaato meelahaasuu ma garanaysaayey, laakiin sidani waa highly transparent way, waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qarin karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku aa ducaynka yahayna waxaan umaleya inaanan daynaynin. Waxaan halkan ka sheegayaa in tartanka la wadaay ha u egyahay tartamyadii caalamka ka dhici jiray. Marka Guddiga Qandaraasku waxaan arkayaa inay hawl fiican ay waddo. Aad baan ugu hambalyeynayaa guddidu shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana ka tartamayay Laascaanood, degmada Laascaanood. Yuna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland. Waxaanu daah furnay 8 mashruuc oo loo tartamayay. Waxaa ku soo tartamayay shirkado ka badan 18 shirkadood. Sidii caadada noo ahayd, waxaan idii ballan qaadaynaa inaan tartan daah furan oo cadaaladu ku jirto in aanu soo bandhigi doono insha allahu tacaala. 18 shirkadood dhammaantood ma wada guuleysanayaan, 8 shirkadood unbaa laga rabaa. Warsa shirkad leeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa 8 mashruuc halkaa ku qoran, ku tartamidooda si xor oo xalaal ah oo daah furan, in intiina shirkadooda halkan fadhidaa dhammaantiinu simantihiin oo equal chance aad u wada leedihiin inuu qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay ka qaato. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.